gabadhii safaaradda la keenay, gabadhii walaasheed, warqadihii dhalashadeeda kulligeed, wixii oo dhan bay soo qaaday, waa keentay, qoray safaaraddu waa yaabay, yaab waana la kaxeeyey, aabaheeda kaxeeyey, jirkeedoo dhammana waa ka. Gabadhii yarayd baaritaan bay safaaraddii ugu dhaqaaqday, waa la baaray. Horta way diiday adugu dee niman ah, markii dambe dumar baa loo keenay, waa la baaray, gebigeed waa wada nabar. Waxaad moodaa in gabadhaan macnaha rukun looga dhigay in dab lala dhaco. Bismillah, asalaamualaikum alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhahanaysaan. Waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa barriin ofshiyaal. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, si share garee barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanayna sallallahu alayhi wa sallam ha hilmaaminina wax salaah haday idintahay soo tukada waayahay. Intaa kadib qisadeenni waxay inoo maraysay gabadhii walaasheed ahayd oo gabadhii sheeko u wada. Waxay u sheegtay in guriga caruurta oo dhan ciyaal yaryar bay islaantu dhashay, ciyaalkaasi gudaha la geli jirtay, iyaduna mararka qaarkood laba wiiloo yaryar bay xagga iska soo marin jirtay, inta kale gudahay gelin jirtay, anigana albaabka uun. Waxay tiri eedaday inay macnaha kas u samayn jirtay waxyaabihii dhacay, bay aniga ila tahay bay tiri caqli ahaan, laakiin waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay gabadha macnaha islaanta uu odaygu ku caayayo waa hurdo weynta, sababtoo ah baadiya la joogaa, xoolo iyo waxba mararka qaarkood bahal baa soo dhaco, mararka qaarkood may kici jirin, marmarna way kici jirtay. Marka eedaday qof noocaasay ahayd anigana halkaasi idhigi jirtay albaabka. Mar dambe ayaa waxaa dhacday, anigu ilmo yar baan ahay, qiyaastii dee markaas gabadhu 8 sano 9 sano jirtay markaas. Waa xilligaas macnaha ay albaabka la seexinayo, waa 9 sano jir albaabka marka la seexinayo 9 ba jirta. Commentiga raalli ahaada waa ku arkay qof da'da i weydiinaya, marka da'du iyada iska soo bixi doonta, laakiin marka xilligaas 9 jir meelahaas ah. Marka albaabkii seexin jirtay, waxay tiri mararka qaarkood waxaan ku kici jiray wiilay eeda dhashay oo marada iga qaadaya. Marka aniga ilmo yar baan ahay, waxay tiri waa lay guday, garanaysaan waxba qarinaya ma jiro, gudnin fircoon yaa la guday, waa ilmo yar, ninkaas wuu soo aaday, isagana waa nin weyn oo 15 buu midi jiraa, nina 17 buu jiraa, waa 2 nin oo waaweyn kuwa nafti u keenay. Gabadha yartaa marka kaa 15 jirka abaa markii hore bilaabay bay tiri. Waa ku kacay allah eeda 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 baa ilu wuu carar, eeda ma kicin. Habeenka saasuu igaga tegey, adugu habeenna dambe ma aqaan say isugu xigxigeen, ma adugu 5 habeen kadibba, ma 10 habeen kadib, ma garan karo, laakiin haddana habeen kale wuu iimi. Iyagu geel kareeb ilmaha laga reebo, oo kareeb buu midkan yari raaca, oo mirgahaasu xagga u raaca, inta badanna mirgahaas keligood ah oo geela laga reebay, haddii ay dhacdo in ariga lasoo agmariyo, laba indhood ma saari karaan, waa ku durdurinaya, waxaa yaroo kagaagaaban inay ku istaagaan bay rabaan, marka nooma imaan karaan, aniga iyo mid kale la joogna nooma imaan karaan. Dee kan kaleetana inuu sheego wuu ka baqayaa, laakiin weligii nagama ag fogaado. Habeenkii dambe sidiisi lamid ah, habeenkii dambe eedoy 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 baa waa kici weyday. Markaas odayga dhalay ma joogo, gabadh yar buu guursaday, gabadhaa yar buu
لجرا انت بدن انا غران ما يقول بهبين حقا سو ادي جري انت سو هبين بو سو جري جري حقا وخا لا يابين لا هبين سدح هبين جو انت قال حقا سو جوغا اسلامتو marka iyaduna waana iska yara buuqsanayd oo buuqna waa ku jiray wada masayr ba jiray laakiin waxay tiri qayladi ana qaylinaya biisan ki jirin markii dambe wiilashii yar yara waxay ogaadeen hooyadood inay iska waxa dhacday marka ki weynaaba sheekada ku soo biiray in lay qaata la gaaray marka sheekadaas waxa iska socotay oo aan la igu dhici karin laakiin markaan qayliyaba la iga calay anigu way tiri waayadii dambe aniga laftigay waxaan keenay inaan isnabo oo markay seexato oo gamacdo oo aan ku ogaado hurdo inaan kaco oo geeska ugu xigta gurada salka inaan islaalaabo seexdo oo meesha u banay waabay tiri mar dambe baan ku baraarugay marka laakiin waxa dhici jirtay bay tiri caruur baan ahay maalinkii dhan baa ari la jiraa hadhow waxaraha iyo ariga iyo kale cel isu siidaa waxaasaan ku jiraa bay tiri aanoo daalan baan meesha imaadaa inta ay kan wax sii kan ku jirto waa wax laga yaabaa inaan ka horgamo wadkaygu waa haddaan ka horgamo marka waxay tiri maalinnimadii baan u sheegay markii dee dhowr habeen uu igu soo noqnooday baan u sheegay annabay tiri xoogaa waa soo weynaaday waa kula dhacay inaan u sheego ilaa caruurteeda waxugama sheegi karo haddaan waxuga sheego aniga weeye qofka qaldan anigaa lay dilayaa aniga weeye qofka dhibta adigu uun dhibanuhu mar walba waa aniga haddii caruurta aan wax ka sheego qofka dhibka geystay anuu noqonayaa waxaa dhacday marka maamadu waa u sheegay waa ula bareeray waxaan ku yidhi habeenkii halkaa ma seexanayo marka maxaa dhacay intaasoo jeer igu soo celcelisay markii dambe runta aan u sheegay wiilkaaga ay imaanaya naaf gogogo halkaasi bay iga soo booday eedaday dhulka iyo cirka meel u dhexaysay soo martay waa igu bilowday bay tiri bay tiri adoo afkaaga kasoo saarayaan kuma waa aniga iyada keliya waa xusuustaa bay tiri ul yibloolac geed la yiraahdo bay dabada ii qabatay ila dhacday waa imrixisay inta isku tidcatay waa aamusay bay tiri waxaan la bartay oo la qabsaday inaan seexiyo iyada sidii ilmo yar markay gamacdo inaan u baneeyo meesha subaxdii ha igu qayliso ha icaydo waxay doontahay tiraa fulayadii yahay bay itiraahdaa macnaha iyadu waxay u qabtaa hadday doontana waa ogtay haddii kalena waxayba u qabtaaba inaan baqayo oo furintan albaabka ku banaynay markay intaasoo biloodee subax kasta igu arkaysay halkan inaan jiifo anigu waxaan nastaabay tiri intuu odaygu joogo odaygu hadduu joogo iima yimaadaan laakiin waxaabay tiri intii hore caruur baan ka ahaa markii dambe oo toban kow iyo toban aan soo gaaray baan sheekadan fahmay markaan kow iyo toban soo gaaray oo kow iyo toban jir ahay oo xoogaa dheeraaday waa waxa dhacday in layqaatade waa layqaatay bay tiri meeshii baan ku gamay habeenkii dambe was ilaalin jiray bay tiri imisa laba sanaan waxaan ku mooday bay tiri maamada hurdadeeda xariifkan waa tegey geel buu kaxeeyey kii weynaa waa maqan yahay kan yar waa iska nabadii caano waa maqan yahay waa dambe weeye markuu guriga imaanaya marka odaygan caruurtan dhalay iyo walaalihiis geel bay leeyihiin geeloodaas waa isku jiraa wiilasha midba mar baa lagu daraa xariifkan laqaadkan waxa loo keenay qur-aan inuu barto marka qur-aan barasha loo soo kaxeeyey oo geel jiraha waa ku talagalaan waxay tiri nimankaasi niman diinta xaggeeda ku fiican bay odayaashu u ekaayeen oo macnaha aabahooda shiikh ahaan jiray
سيدا دراديد وداد با اي ليهن ريركو قرانكا اوليغا ولادكا قرانكا اوليغا ايا بيا عرورت اولان اوليغا وحان انيغا كاحين انيغو كوميتشي لبيت قبر يرو كالي ما اقان عدد اشي يوحي اهيدي قبر يرو كالي او رير كالي او ديغان ولالكي سلجوك تينا واجرت قبر داسينا يدنا وحن برنجرين ان ايدي انيغو مقليا marka la yiraahdana ardaaga ma geysid galaha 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 ma geysid quraanka caruurta dugsiga ma geysid marka la yiraahdo ma rabto tan laga la qoosay lagu kari waabay oranges laakiin waxay tiri hatta hal mar inaan raaco may ogolaan jirin sababtoo ah xilliga inta badan wax la akhrin jiriba oo quraanka la dhigin jiriba waa habeennimo طبعا لشيتا فيتكي سوفتو أمان يقولون حولي جرين فيتكي اون انت فيتكي بعروتا قرآن كا ضبكا حابضا انت سوء ريان بيالكا أبو حكا سالوغو لها حلي عنو عن حول راعي ومن نما وابران كري واحد تري مركا وضيقا انت بدن كومو دي جري مركي دن بي كو اي تبين جر انيقو فياس دي اي واحد عضي ان habeenkii dambe ay qaateen labadoodii baa ishelay mid kale oo walaalkooda baa jira oo isaguna 14 jir ah oo markaas nin ismood ah oo xoogaa mar isaguna banaanka jiifsada kaasoo iga weyn bay xagga marin jirtay macnaha islaanta kaasoo iga weyn bay xagga marin jirtay berigas oo adigu berigas 12 13 waxa xagga soo mari jiray 14 isaga iskiis u soo baxay oo yiraahdo blanka saaxanaya nin weyn oo gel jira ama soo arkay inkaas isaga guri ka soo dhex baxay bay tiri iyadu gudahay ku haysatay si kasta ha ahaatee aniga bay tiri waa la qaad meel jeexdina bay tageen ilma yar baanahay على كل حال واقف صدق قبل يري مركي وحا كشي كينيسا وي اويسا هاد بي اويسا قبل أن هو قبر وي لقر عنتي لكن مركا أنا كشي كينيسا دي واناق وين او مقرانا يساي دي عقل يو كرشي إلي هايسي لكن او دي روناتينا مركا وباديه يوحي كريناتي قفرين مقالا نقطي quraan ma garanaysaa maad iyo iskool iyo waxba wax walba dhigata wax qof weynaade waxay tiri walaalay taariikhdaas taariikh bay ahayd soo martay eedo markaan u sheegay markaan eedo u sheegay oo iri xalay saasaa dhacday waxay tiri aniga meesha way iiga soo tageen لكن وحبدا هبينك يميلين بمعنى ويكون في السين يغو لكن إذا وحبدا ميلين ماشي وصوتكين وصوع عرري أنا أوي إيه دانك إيه لا أنا قصي حبيت ألا قادية لا أنا قصي حيانا كنت لي واحد تري أني ومركا خلاص نرول واكا قوستي مركا سببتو نين ناك نين يا ناك يا معنى هذا ما بفهم سنبا صوت أمركي أي قبله إلا شيكيستان بي فهمان هبلايا هبل ساكو سمي هبلايا وحا أنا وحا صلو أنه أقام بيتي تتل وحا ما فهمين ولي بينا ما مقال لمن كان يقوه الرئيسة مركي أنا قد يبعتدى يجي سنية وحي تري مركا مدو إلا أدو أفر جير بيساعيو سميين مر ولا هو إقادني واقع لي يا بيتر بعد تروح سوستا أنا وسانو هو اللي بدي إنه جزوتين ما كان لاوع إيجاري ولا بات إيجارتي حالي أردنا برورنا أي ماشى دورك أنا إيجي مادين
أرورتي باوحا نوتين إسلام إسلام تاس بيتري كلبا أنو دي مقرين وأقاني كروا كأقاني لكن خيرك وحي وداقا عن مقام وخير كان خيرا أقان معها يقال لفتي قول خيرا كركا قبيل كركا لكن قفكي نسوء أبدقائي حوية هوا قفر يرحي بلاد إنو سوانا حي حي إسلام إنتا لكن ما حبرير بأوتاه ما يدي أوتاه تتكان ما حي ومقرانه إسلام تاسا هاتيمي واحد لنا هذا حي تهاي قيلة دي حالي قرقين كييريس مركزان إنتا ساقو في ريبت إسلام تي لا واحد يغني فيه بان ربي أنا أوي يوا ظلئمي ما يكعين يدو كشاك تاني ما كعين إن داهي كالا قادينا نغسي حبيتري هوري كسي قشتي هردي دي إن مركي هذا الكاتري مرك أنا واحد أباهنا نفس ما أباهنا إن نفسه يميل أن كن نفسه بان أباهنا سيدا درادت هل مر بيتري واحد يغسو بودي بحال أوهين هي الوح لوك الجرام وهي برار بمعنى أوهين تيجي برار توكل بدل أنت قفك يعلمه المضوا قفكو يسوى إسكبا آمسا الميرة كتيم هذا تلل المال هنا هذا تحصل كنا تلل غيك ترى هذا مرنا وأوهين أو قفكو وين أفك فرت أويا مرنا وبرار بابا أي شكد ومركي بلن بلي كارثة معناه ومركي فجاته برار بالليلة برار شاكادي دي مركا هل مربي واحد يسوب بدي شيء المو يؤوهين بلاس برار هل مربي تريبان أفكفر سوفت أوحا نوغا هاي حتى هدي آن هلو إني أنا جيسي ديليش واحد تري ولا شيء وإوسو بودي وهلو أوهيدي بمعنى حقا بيرغاس برور با مركا كدفتي لكن يغو مركا وي اوهي لبادو ديو اسكو اوهي صفتا او ولاشيد ابهد با دلي خو يديدنا يديدش خو يديدنا وادشي ابهد نواد قبضي بيركي باسا او قلمي وع وحي تلوالالقي يا عروتي اسلقو ام بي قادتي مركاس با شاكالا قبضو برور تاس يدو مريسا بيبقوا أنقاضت. من كده بيلا هذا شو حيت الجاري جاري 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 أذير كده وصلت. عروت إذا نسوق حسنا يعني. بس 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 بس. إنجليز نمر ربو ميل نمر ربو خلاص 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 بس بس بس. معناها قلب جيبا فوقي وامرار الدلعة. قلب جيبا فوقي مرايدي بعجبتي. مرة بويتر بس. أيه اللي واحد سكوا جاي وحير ما. قبل واقع ذي أذير كذا ذي أتكتي من كذي وحي من كذي نابل وكذي نابل ترتيبنا استيج نهاد نا من كذي لي لكن حتى من كذا ما قلنا إيش ما بقولش يدوا علم هذي وأيش الصوري نباتها قبل ذي هي ذي لفت كذي واتي ويني فهلك نباتها كجارت إيو معناها ذي نحدين إيو وحيس أدل قادن كن ولا شيء ذي حلو سمي عرفت يا ودي ذاين لغو سمي وعندنا وليما قبل ده يرتاع إنه حاله وسمية فك حاجة يقول ديكو قبل ده يرين حاله وسمية يا وديدة وعدنا وديدة سمرة and قبل دي أضيع حدا يسيك استقلا هذا الشيء أضيع وحيد داي أنا يحكم كوشة قالي واسو إنجيل تيمين كذا هذا الكديد ما ينجيل رك قالي ولا صهر دي يي والله تاع قبل له بقول كي بقول واحد يلا فرقه يقفل كينا ذلك هذا هو قبل أن يرست أكحنا خصنا مالك واجي كيف ذلك يوحي شيخ مع يدي مع ريرود مع البادية والنعبية سكوا قالوا كل شغلكم ما لها بادية حريف كان بادية ولا من نعبية تكان شغل ما كاسة مركة يلا بقولك يا بقول الله أذيرك مركة تجي تان كيد وادوية أفكوا سارين دور مال مضبوط أذيرك وحير اللي هي سو ما عندي وحمكوا شيء عروت هذا صح قبل أن إباتة لوجيستي أنا جوا إيجا ولا شيء وضغن أنا أك إن عصتها
wiilasheeda iyo ninka qaba iyo wuxuu dhamina waa dad wuxuush oo dhintay laakiin adiga mid baan kuu sheegay caruurtaada leedahay waa soo kaxaysanaysaa caaq baan dhalay caaqa dhalay waxaa ka sii xun caaqa sii dhalay laba caaq baa iska dhalay macnaha adiga kan ilmaha kaa dhalay waa caaq kan sii dhalay isagana waa caaq kale hooyadoodna dumaashiday way wax ka sheegi maayeen laakiin ma dhaanto waa dad iyagoo dhammi nooca basar iyo farsamaan uga soo kaxaynaynaa ayeeyaan soo raraynaa magaaladan keenaynaa caruurtaada saasaad ku haysanaysa walaashaabaana la joogaysa sheekada oo dhanba halkaasaan kusoo afjarayna waxa oo dhanba halkaasaan kusoo afjarayna laakiin adigu qabqabtaan iyo waxaan iyo haddaan baxaya iyo caruurteeda iyo balanbalayeeda jooji waadna ii sheegtay inay ayeyadaa ku tiri ayeeyo bal intaan ilaahay roonaaba ragga baa ogay bal u kaaga intay ayeyada ii nooshahay baan lasoo wareegi karaa gabadhi waa iska qara calaa iyo kula xal gabadhi iyada uurka ku ooyeysa bay tagtay ingiriiskii aad berigaas roob baa da-ay laakiin roob yar baa da-ay abaar baa kacday iyadii ingiriiskay tagtay mana dhiman hadeerna ma noola qalbigu uma degana laakiin walaasheedii weyneyd gabadheedu waaba ilmo yare walaasheedii weyneyd wuu caafimaad qabtaa oo markaan nolol wanaagsan waana qof weyn muddo kara oo caqli leh oo naag gabar gashaantay waa inan weyn weeye to qofta u waramaysa laba qof baa commentiga igu su-aalay gabadhu markaas hore way yarayd oo waxay ahayd ilmo yar taariikhda laakiin markan ay joogto gurigan waa 16 sano bay madaxa gelisay waa inan weyn caqlina ilaahay siiyey iyo garasho inkastoo niyadda laga dilay haddase walaasheed ay telefoonka ugu jirto oo habeen iyo maalin la hadlayso oo aad niyadda ugu degan tahay waxna barata wey gabadhu markaa gabadhii waxay aaday ingiriiska jiilaal baa ilaahay keeyey roobkii deyrtoo la sugaayey baa gooyey kiiguguna waa raacshay deyrtii dambena waa raacday jiilaal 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 islaantii dar ilaahay bay usoo xoroonaysaa markaa xoolihii afkiisaa u wada taagay finish gabadhii adeerkeed baa la hadlay wuxuu yidhi adeer halkii aan maraya bay bahashu salaqsanaysaa bartii ma garan qodxanyahaa lahayd aan kulahaa roonaaba rabbaa oga sug ayeeyadaa xoolihii waa ka dhammaadeen wax allaale iyo waxay hayso ma jirto haddaa lacag haysi soo dir aan soo rareh guri magaalada uga kiree orod buuq ma gelin rabsho ma gelin ilaahay dagaal ma gelin shido may gelin caruurteed bay soo rartay iyo ayeeyadeed adeerkii baa tegey saas uga soo kaxeeyey iyadoo indhaheedo shana dhowr neef oo ba-aya oo harayna reeruu ku daray weliba wuxuu kula ballamay gabaruu dhalay oo meesha lagu qabay buu yidhi gabadhaanaan aaminayn wuxuu kula ballamay maanday 7 neef ma yihiin waxaan todoba neef bay haystaanba u haray 7 neef ma yihiin haa ilaahay baan kugu dhaashay 7 neef anaa magdhawayay oo magtooda bixinaya waxaad adigu keliya ii tiraahdaa diraacda bay raacin dhintee islaantaani si aysan dib dambe daabo xooluhu sumad bay leeyihiin dadkii waad joogaan adigu ka bax hadday baaba-aanna waa baabee haddii kaletana ay noolaadaanna xooluhu roob markuu da-o saa u naaxaanba haddayba kacaanba saa markay u naaxaanba khalaas horaan ka iibini anaa imanaya waa meel ilaahay wax gabade adigu xoolaheedii islaanta waxa ma gaaray xoolihii waa uhare 7 neef waana la og yahay
انت تتغي او سيلد تاغي او صغري اما سريبت دا اما سيلد دا اما مالها حولها الوغضة دا حد بكات تقاند سوق حولها دا حدير انت تتغي او قضي والعقدي صغا ايد و ايد ديس واكن باكو كاني بادية دمنا قبل يمحا حولي يمحين نقضين واحدا بي اولوغو ايمانا يا مجرد بيي عبان بالو باهن هاي حولها دريال بيو باهن حلوغو ايمانا يا مجرد حروت هذا حيث المقالة هذا جو اسلام تا برتاسي مركا قبل حروت هذا كسور طي يدي مركا ان قبل دي شاكلا بيري حلقة حسي كجرد برتا مارك تا قد حان يهاله باي كغا جارت قبل دي نواتن تضبية طوان سنة جارتي وقبر وين ويلكي ولال كيدها واسو قوستي وانين إزاقا بادية كسو قوستي مر رويري نعلا بادية كيال ولا شيس او إلانا باد شوكتا قريا أيدي ساد شوكتا حافظو دي باشال نبو نقضي سوق شنو شنو يقول لي في معناه فيديو داون يا نهي بط بط كاهن نهي خرم صدع نقول تبع عصر تبع عصر تبع كلا غبطة كلا عش يا راسا كلا عظيم ان سكستها هاتي ويلكي نوا صحيرة ان قبل لي أرد بيس قصوت هذا تي ويتي بمرك عروت تيدي هي نين كيدي هي أييديد وحيو تشوغي أوتين أييديد باحنو سطي أييديد قاضي هذا السبب يقاضي توبيا اختر بي أقاضي سلانتي آد بي أتبعانتي واكا صودرتي واكا صودرتي سلانتي وحيت لي أييدي أما لا ينمي هنا النولاني من لي يعلي هدان لما يقولي أنكم أنت يعلي مقالة دي صوماليا يعلي ماشا ماندي ماندي مركا ان وحالة صعوتة وضيقي قبر الله اي اي اذن دي اي او ادنت هاي لكن اي توسع سنو هاي وهو الكيدو مرنالي قبر يواسوع لسي واكنتي اي يدي دبي ونقطي انجليسي كنقطي قبل واحد تكتب أسبتالك عروتها أنا كل شيء لبنان ولا عليه أسبتالك كل شيء وحيسوف فاكتي خوي ضاد لما شذاضي ورقدي ورقديه لما شذي ماشي كل أنت وحي أنا إنجليزي واحد كل أمي قبل أنا ولا شيء هذا يويل كان ولا لك هذا إني حد يكون نل عصب أبن الله عروتها ذوال عروتها نين كذي نواجهه مدير بيجوك تقابل وانقطع intee joogteena islaantay haysay ninkeedana waa la raaciyo dowlad joogi xaga iyo gabadh ila socotay almuhi markii la keenay islaantii dhimatay allahu naxariisto islaantii waa dhimatay oo ayeedeed way dhimatay waxa soo haray waa caruurteedii iyo walaalaheed iyo markaan aan cidi u dhaxayn markan ay wax doonayso markay islaantii dhimatay ba habeen madow bay ninkii waxay ku tiri iga saar guriga iga saar guriga magaalada dhan ka saar kaxay hadii sabab kale soo jeensanayo adiguna meesha joogi maysid caruurtayduna joogi maysid soomaaliya dambe bray ku qaban mayno gabadhii sanad markay shaqaysaba laba bilood soo cararaysa tigidkaasi waa balaayo isagii baa shaqeeyay marka dhaqaalay u samaysay u abuurtay dhaqaalo badan buu sameeyey marka isagu waa tabacay dhaqaalu sameeyey fiican nin walaalkiis awalada meel yarba iska lahaayeen oo niman shaqaystay ahaayeen oo walaashood iyo ay wax soo tari jirtay markii horeba markaana ninkaan naagtiisa wax tarta dhaqaalihii reerka iyo koodii waa isla ekaadeen dhaqaale u kobcay buu leeyahay marka dhaqaalihii soo imaan doonaa gabadhii
وأنا أبغي هالمامنين شيء كذا أقصون غنيه وما هالمامسني إن برارتي أي شيء كذا إنه مريس هالكالين هيكلة ما هالمامسني يكون بدون بشر ما لها سوق على مركب مرة أنت إلا هو عن لما يصير هل هو دب أنا قصة كلا بالعربي الدور هالك عد فهم أو حسوس ما هيتن إلا هو ما إن شاء الله مركب قبل يدو باريتان بيكون جرتها عروتي إن إلا فكبيتري لغالة ومصادرته وحواء مصادرته نكنا بيله عرورت هذا بيل كودا وحقبه حريفك سببت أي ولا بحسن أي سامحيته أنت أي يدو نولي يدا أي يدو أنت أي نولي تربك أفر جربة وحصوير لي عاقل لي يا عاقسي لي وحنسا أقول لي هاي من إلمه اللو كورينيو وحلو برايو نولل أي حيستان وحبرش كوتشران ما فهم زنو ريرمي إن ناقتي أن قمندي وشغل كل هين وما العد يواجه غيره هذا كرابين حد أنا ساسة تاعي عروتي كو هيستا وربعين وقات أي يده سأسبارك وعي مرك واحد سبب تقول عربي سواح تاعي أي يدي هدي أي ماش قبحضي مرك أول رسول يمد بعروتي منين كان عند ألين باكو قبسان كرا بس قبض أنا عند ألين باكو قبسان كرا بس ولا الكيد باكو قبسان كرا ممكن سؤال الكيد ده مركان من حوجا وين يعني هو سديه تون سنة جاي لكن هذا نكون ما قبسان كرا ده عروت نين كان لسه قاعد هبين مدو إركي لكو إسكت له قارب على الوسيب ودي توبيا عدي السبب أصحاب تهذا إلا هذا الشيء لك قريبا على الوسيب دياري بولي مكائل قريبا أو كريستان دلق إنك واحد تلو حل الرجاء إلا هانتي إيه وحباني كان كضيعا الرجاء ماش لصلك مركا أو أساسي دو عرور تاني قربا ما تقانا وحفهن سيسي مركا سيفي عم وحفهن سيسي وأي وحفهمان كتقول له أنت كورا يسمي حوله هنا ضيع بدن بها كتيرا سببت أنك حولها كلاوضة بوها آدو كلاوضة إستغل لفتكي سنوى حرفت أن دعوه أفرط وحبا إني كحيسته حولها يدو فكر كيدا وحا كتيرا حولها قبي قد بأن دا قد كساره وما ركت بيل إيا بحلك إيا بكرلكو خلاص إسبعي وحلوك إسبعي دي معناه أنت كرلكو إني خلاص هل كان إيادو كبيلة تعرفت إذا نين كيدا يكحيسته سوف تقول دا عدب أجعاش هاي سونا دا عدب أجعاش لكن دقالة ماشي يالا إن كان مركا دقالها لول بو قضي لول كالو قضي دقالة بدن بو هيا رعاق بدن بو هيا دقالها رير كوضا إساك دقالي سويس لكي إيادو ور بدن ما هيس لكن وأكل بحسنه فارح مجباستو ناكال قرسدين ماها أو إيادو أمبو سوغا horeer kooda la yaaban in ka hantidan la dhaqaalahan leh naagta ingiriiska jirta isaga xaniban walaalihiisa ka koowa walaalnihu waxa ka qaldan waaba fogeeyay ciyaalkii iyo dadkiina waa soo fogeeyay khadkii uu isugu soo xiray gabadhii dacwad bilow iyada toos u timi iyada keentay ilaa wasku magac wasku inaayo wax walba waa leeyihiin waa walaalahan عدينتي هو يدد برتاي كو آسانتاي قبريجي عرورتان لبادان إني إيدو لشي وحي تاغن تاهي ديانيه حالايقا قادو وأيقي هبل إيه هبلا يوويه قولا دي إنكريسكا وحالا يري هبل إيه هبلا يدي أنو عدينو ماهي نيه لباي الموضو معناها يريرا oo tigay oo abahood la cararay abahood aan lahayn ma rabto inay abahood sheegto abahay Soomaaliyu nigeeyay bay taagan tahay Soomaaliyu abahay nigeeyay kadibna anaga waxaan la ku yiri waa dhintay magaalo soo aaday baabuur baa la dhacay waa dhintay saas ayay macnaha saddexdooda saas isku afkarteen sidaas uun baa oran doontaan bay وحل يري بلوك هذه دعوته ذي حاجة معرفت كيس كذا حل جلي
حقا لوقان وسكا تقطي انجليز كي آدي لوير قبصو حق فيريك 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 مربع لوكي قبل إسلام دعدي سيكستوايا شيء وحبوا أسور تقيل وين سنة الكوات بقى الغلا في سنة كي لبعض بقى الغلا في سنة كي ستحات بقى أسور إلا كوان أي وضعوا هشو عرور تيدا وحبا أمو بلا مسابطة عرور تيدا حطي عطسطو هره لغا سيني يو ورمالها يدار شيء مركي هره أو أي إيماني سي ويدو أي إيماني سي أو كاقاذني سي ميشان شرعي كاقاذني سي ويشيكت هبلا يهبل هبل يهبل هبل هبل يهبل هبل بان طليبي عرور تيدا انتا سوچرا انتا سوچرا انتا سوچرا وحكست إيادا سيقرتي عروتو ذو مركا عروتا إيادو أيضا شيء ماله بوق بدني كميجرو لبات بدني كميجرتو ووحقون مركا إيادو شيقاتو أونكو حيران وحق لبات ذو كجرتاو ولا له ولا له لوير كيبا ورغد سو قد بيه حول سوقيا مركا إيادا تمي عروتا بيه تمي ninkeedii nawaay meesha la isugu yimid markaa gabadhii oo yartay markaan chance baa isku helay waxaan si kan sii xukun baa halkii kan oo carurtu carur waayeen xaga hoo hebel uu naga joog naga fariisay naga xaga tag fariiso dugsiga aad soo noqo ah iyadii labadoodii gudbad ba chance ka helay sheekadu maalinkii ay ku kaliftay inay xararto carurteeda raadsato martiba uga bilowday waxay sheekadu dib ugu bilaabanaysaa islaantu markii ay baroranaysay gabadhu macnaha sheekadeedu ay oohintan dhaaftay waa ila socotaan baa may ilmadii dhaaftay oohin kadibna ay baroor ugu gudubtay gabadhu ay baroranayso gurigiina xaraya ka ooyay maxay ahayd qayladiisa waxankii wabaa nuqti qaylo intaana xilal وهم بيتري قبل أيري معناها وي قرع عن طي وي أويدي أنا جا مصطفى ريم على أويسا إسلامتي وحي أقعدت طي قبل أيري وحي لو أويس إني أقتها مركزة إن هذا قبل أيرا رتشد إي أغانتها كابهد إنه نولي هنا وي أقتها لكن ده بده هجر قبل أيرا أغانتها رتشد حاد هبرير كاري كاري هبرير كاري احتلال كاسا ايقو قبط مركي سا ايسي قبط ايويت باي قبط اسي قران تي ورطو مركي سا نف ايانو لقو دميس كل اجتان كي اسلام تو ايقو اجتي نحريس بان باي درهن تي قبط ايري اسلام تي وحباي كر رادين ايسي واعون تي ايدادي بان مقاسيس بس كتكت اسلام تي waxay tiri islaantii way daba gashay anigu iska joogay maalmada islaantii way gaadaysaa way qabatay maxaa dhacay markaas waxay tiri awood aan ugu sheego baan garan waayay waxaan wuxuu ahaa wax macnaha beesha dhan ay ogaatay laakiin aan waxba laga qaban karin waxba aan laga qaban jirin way ahayd moogtahay sababtuna wax kale ma ahayne maamadaas bay tiri baan warka u sheegay gabadhu hadda wixii qof og yahay 2 3 4 5 6 7 100 kumanaan baa ogaataa islaantii waa u sheegay waa ku nafisay waxay tiri aniga ii imow aniga ii imow su-aalkaa ma degini ha fiidkii markay tahay aniga isoo cararay ishooda intay iska ilaalisay demiya ku noolanayaa biirka iyo dhaylada intay berbe ku wadayaan islaanta xoolo yar bay haysataa waa isla reeraha dadka reer baadiyo isma agdegaan laakiin geeda yaraan baa jirta xoolihii waxay cunaan ma jiraan waa la ispuusay
islaantan marka iyadaaba u ogolaatay reerka maadaama ay xoolahoodan aysan reerka badnayn iyadaa islaantu iskaga ogolaatay meesha inay degaan oo raalli ku noqotay maadaama ay qaraaban yihiin dhac waxay tidhi orod baan isku taabtaa ama bahal hay qaato ama aan nabadgalo de waxba kama dhexeeyaan saas isu sii daaya gantaal islaantan u tada caqaf caqaf waa qof ma eedda waa heblaaye naa kaalay seexo waxay tiri busta isiisaa dug waxay i kicisaa cirka ibilku isku jira sheekadan uga sheekeeyeyo waxay tiri hurdo weyn bay ula baxday naa hurdo weyn intaysan hurdada ka kicin kac waxay baraarugtaa bay tiri oo hurdada ka kacdaa anoo halkaa taagan nin iyo geedna la kala gartay oo maalin ay tahay halkaa xerada albaabkeeda a taagan mac calaa wiilashaan hurdaday ka kacaan haddayba joogaanba odagu markuu joogana nag waa seexda waxay tiri markaa waxaan gaaray inaan la diriro waxay tiri qori baan afka dhuubtay waa marka halkan la jeexayo qori baan afka dhuubtay bay tiri markaan qoriga afka dhuubtay markaa bay tiri sheekada waa la og yahay islaantii baa dadka ku xamatay aniga waa la yimi waa lay weydiiyaa waa sheegaa bay tiri cidna kama qariyo waxay tiri markaas libaaxad baan xoogaa soo noqon rabaa qori baan qaatay afkan bay tiri gudin yar oo quraara ma guriga taalay xinta qaaday baan xoqay bay tiri afka mudac baan ka dhigtay gadaalna waa ka buuran yihi islaantii tagta waxaan bartay bay tiri libaaxad baan noqday banaanka inaan belaayo igu cunayn baan ogaaday kii weynaa ma joogo kii yaraabaa jooga wax badan igama tamaro bahashaydaan qaataa halkaasaan ka baxaa bay tiri toontaan dhex galaa dug xerada geeskeedaan seexdayaa geeska kale seexdayaa xagga seexdayaa dembe kamelihi bahal iyo waxaa iyo aflaantaas iguma jira aniga filimaanta horarka ahe ima shidna halkaasaan tagaa wuu i arkay iyadaaba ku rabta oo kuu soo baxday camal sheeka ah uu igu soo baxay hooyadiisna kici mayso laakiin anigu in meeshaan layga soo doonaba baan diidanahay waa gooyey bay tiri islaantaydiina dee kasoo guur meeshiiba ka guurna ma degen laakiin meel naq roob baa da-ayo barwaaqo wey toontaasaan dhex galaa wuu i arkay dab buu shiday dabkii markuu shiday qori weyn uu soo qaatay oo ololaya oo afka kaga xiray maryo iyo wax calal ah oo ma garanaysa qoriguna waa uu ololaya saasuu ula soo wareegay bay tiri waa arkay sita buu sitaa anoo halkan jiifo way arkay haya maxaa halkaan ugu soo dhowatay maxaa soo doontay meesha maxaa kasoo doontay dabkiiba waa dhigay bay tiri qorigiiba meeshu iska dhigay geed dureema ah dureemo buu dul saaray macal geedkii isla sii oranay ninkaani dad inay u yimaadaanna ka baqi maayo hooyadiisna waa tuu yaqaanay xataa hadday aragtuusan danka lahayn magaaladoo dhan baa warku ku jiraa waa sheeko la og yahay laakiin sheekada isagu kuma calaamadsane ee waxa ku calaamadsan kan weyn bay dadku u qaateen ilaa qaadashada kan weyn buu ah wixii keenay in la qaato gabadha wuu soo baxay aniga bahashaydii baa iigu hoos jirta bahal yar oo weyl weyl inta harag laga bahalkii harageedii weelaalis baa loo yaqaan weelaalis yar oo odaygu sijaayadu ah
بان قاتاب اني دور فيعن دور ميرنا تاسان كسيخدا كاسان ليكتا او بحال قروح بدن مامادو يدا او سميساي صلي اهان باي او سميساي اديكا تيبان بق باشي دي ويغو هوس جيرتا هلكاسو يقتنا كادا والله سو بخايا سا انت او قبسدان اري نغلا خو دبكينا وا بخايا هاي نغلا خو كلب يهو وابيسو ادي بيت لسان شق على اي حال شق منسي بيت مغالك يقوي شق منسي بيت او كساري او شقسي ها ويريو توري ويسكدون هلكا اونتا وانا داوع بيت هلكا بريدا iyo meelaha kelida hoosteeda aan marka galiyay marna cudugaan aan ka galiyay mar boodadan ka suray iska dhaashibid wiiska qaban kari waay macna illa farbu saa igu wareejin kara waa fulay bay tiri hargaha aan loo jijibin hargaha loo ma jijibiyo macna waa fulay hadii harga qabqab wax laga siiyo isla sii deynay fulay dhigiisi arkay toorida aniga saas ugu yiri bay tiri halkaasay dhac iga siis ilaahay murgiina ima goyn waxna ima goyn waa tooray marka ku taalo oo halka ilaa halkaas oo kaleeto muuqatada dilacsan horigeena waa sida aan waxay tiri arintaas iyada ah abihi saayimi geed baa la dhigay tiri oo lagu daaweyn jiray hooyadiis waa barooratay baayay baayay way iga dishay gabadhay way iga dishay wiilkaygii mid aniga jir iguma yaal waxay tiri waxaan xusuustaa islaan aniga iyada eedadaya moogtay wiilkan yar eedadiisa baa noo timi kiyo geed halkaana yaalla oo aabihiis raba inuu qaato ashiba halkaan bay tiri aan ka geliyay oo kelida iyo barida meeshaas buqbuqday meeshaas uu ka dhaqaaqilayay marka waxa loo maleeyay qoriga afkiisiina uu jabay aan ku muday marka ma ku jabay ma markii aan gacanta ka gelinayay ma ku jabay lama yaqaan kolba uu waa jabnaa afkaas waa maqnaa waxa loo maleeyaa marka inuu meesha kaga jiro waxa la rabaa in la qalo oo reer baadiyahaas ta oday loo geeyo saa u qalo laga soo saaro meeshuna waa meesha halista balaa allah kugu sallid balaa allah kugu sallid waa loo qabsanayaa khayrkii waa loo qabsanayaa anigu itri waxaa waa maqlayaa dhanka meli wax lay qabsana aniga haddaan horta habeenkii lay imaanay waa ilaahay maadis dilaa baan noqday itri macnaha gabadhii waa dilaa waa laga leexday qolyahaas inay mag u doontaan iyo filin noocaasa bay rabaan markhaantii waxbay u yeeleen gabadhaani inay dishay ninkan gabadhana waa kufsadeen na waa diidan yihiin waxay tiri marka islaanta eedada uu ah isaga baa timi kiyo meesha yaalla laakiin soo roonaaday waxay tiri walaale annaga sidaa ogtahayba cabdinuur baa noogu yaraa cabdinuur ilaahay uu naxariisto cabdi nuur waa dhintay cabdi nuurku waa kee waa wiilkan adeerkii aabihii la dhashay waxay tiri wiil iyo gabar buu ka tegey hooyaday baa korsatay hooyaday kadibna anigaa korsaday waxay ku tiri adduunyada ilmo aan dhalay ilaah baan ku dhaartay haddii uu gabadhaa yar oo agoonta ah oo rajada ah hooyadeedna iyaday ku umurraacday gabadha yar oo eeday u tahay waxay tiri way garanaysaa tani way taqaanaa gabadha haddii laakiin markaa dee waa ina weyn haddii ilmo aan dhalay uu la hadlo toorrey baan ku ilaawi jiray adduunka gabadhaa yar oo agoonta iyo rajada ah adiguna tii walaalkaa dhalay oo rajada ahay oo weliba qof meelaha iyo banaanka laga keenay baad noocaa ula dhaqmaysaa kaas anigu dayru iga ahaan lahaa haddaan anigu maanta dhali lahaa
هل كاسو ميال حتى ما صومرين ايه دي سيتاي مؤرن اديقونا وعيل كان اقبانا واقبال داير ورجدا حنكو شيريا قبال داير تا اخر كإن مدتيد بالا ليابا قبال داير مركا waxay tiri wiilkii adigu marba qofba uu iimaan jiray waa la waanin jiray ida la waanin jiray wiilkii la warran uu soo kacay aadi buu noqday abihi isbaayimi abihi sawreejii markaa waa la wareejiyay aniga halkan ilaa halkan korkay oran macnaha wax kale kamay baqay gabadhu waxay tiri tan weyn waxaan hadda bay tiri aaminsanahay xilligan nabarrada ay u geysatay hadii uu dhiman lahaa baabay ahayd laakiin nabarrada ay u geysatay waxa ka awood badnaa nabarrada gabadha korkeeda ku yaalay oo arrirkaas ku dhufteen calaayati xaal gabadhii maalinba nabar baa isaga dhici jiray jirkeeda wejigeeda meeshii la soo gaaro caruurtii yaryarayd wax kasta inkastay dilaaga maalinkaa ay noqotay bannaan looga leexday kufsi dambe aan lala damcin dib dambe waxay tiri bartii ay iseexin jirtay baan seexan jiray qofna ima fiirin jiray kiina waa nalka wareejiyey kan weynina inta yimaado uusan xataa ay eegi jiray almuhim iyadoo sidii aba gabadha la soo qaaday taas marka waa tii gabadha iyo dhibaatadii loo geystay safaaraddi baynu hal mar u imaana gabadhii yarayd safaaraddii balagi waa markii ugu dambeysay waxaa la hadlay muxuu ahaa looyarkii cid kasta kulli wax kasta waa soo dhamaysay gabadhii waxay tiri gabadhaani waa bahal waxaa la bedelay safiirkii baa la bedelay nin buu ahaa naag baa lagu bedelay naagtii iyo naago iyo markii hore qolaa looyar awalla waa la baaray ogow markii horena waa la baaray marlabaadkii gabadhaan iyo wiilkan baa laga murinsan yahay duuduu baa looga murinsan yahay gabadha waxaa la yiri bal gabadha horta aan eegno dad baa la yiri halbeedmay dhakhtar baa loo diray naag gabadh yareed naag bay cusatay naagihii arkay naag kamida oo awal etoobiyaan iyo balaayo kale iyo waxbaa loo diray laakiin naag cadaana baa loo diray way ooyday naagtii qofkaan wada nabarka adee oo qaarkood iska muuqmuuqdaan tii safiirkaahayd bay waxay ku tiri meesha markaas inay safiiradii dhabta ahayd iyo inay adugu un mid kohoysay tahay mid taladu ka go-day baa loo keenay waakan gabadhaan warqadaheedu waa kuwa kan nabaradaana waa cadaan waxaan waa lagu dhiftay aabaheed lama haya gabadhii waxay tiri aabaheed nalula geeri midna laguma oga may aabaheed waa inuu meelu jiro la sheegaa bay tiri gabadhaan gabadhaan waa la dilay ciddiisa ilmahan u dishay baalraba marka ilmana waa leedahay 18kiina markaa dhag waa buuxsa waa gaartay oo 19 baa maaragtay markaa u bilaabanaysa laakiin 18 bay ku jirtaa waxay tiri ilmahan aabaheed waa in la helaa waxay tiri muddo bil ah baan waxaan u xanimnayn aabe in la helaado gabadhii waxay tiri anigu waa joogi waayey waa iska tegey laakiin ay waxnoo soo dhawaadeen waa aragnay waa iska tegey bay tiri maalinkii dambe waa loo yeeray ma haysaan baa la yidhi may ninkaas gaari baa la qalibmay dad badan oo xabaal wadareed loo sameeyo meel lagu aasay inuu ka mid yahay baa loo malaynaya naagtaas ingiriiska ahi waxay dekana u qabtaa odayga khalaas sharcigoodii baa la siiyey waxaa la yidhi dadkaani dad wadanka ku dhashay weeye horaa waxaa looga dhiibay sitiisa hooya baa la yidhi kan ma taqaaniin waa dhalashadiini ay qabsada ayayay waa ka dhacday kala carar waa loo dhiibay laba baasaboro ingiriisa baa loo dhiibay macnaha saasaa gacanta looga saaray waxaa la yidhi yaaca waana la siiyey jooga bay tiri jooga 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 markaa kadib
gacanta markii laga saaray oo ay ku hubsatay walaalaheed bay tiri suga marka waxa ii dhiman caruurtii dacwad bay waxay u bilowday caruurtii ninkeedii iyo caruurtii bay hal mar u dambe ninkii awal waxay tiri nini ma qabo ninkii waa kala tagnay bay afcad ku tiri ilaahay qadartiis ninkaan iyada qaba waa maxamed cabdi maxamed cabdi xasan tusaale maxamed cabdi xasan kanna iyada qabana xasan cabdi maxamuud iyo wax saas adigu un waa magacyo isu dhow waxay tiri wareya dhegayso caruurtaan aabbahoodaa tahay anigano anaa dhalay dacwadda hal mar baan wada furayaa kiisku waa noocaas caruurtan magaca anigu aan qoray anigaa isdaba mariyey haddii kale sidiisa ku qaado in laynagu qabsadaa laga yaaba sababta oo abay tiri aniga waxaa la yidhaahdaa xamdi maxamed cabdi maxamed cabdi xamdi maxamed cabdi waxaana la ii yaqaanaa cabdi xamdi maxamed sidaa magacu hadda isu dabamarsan yahay bayba orjinaal ahaan kuu qoraya iyagaa sidaa u qoraya sidaa u qaado isku magacii baana ku qornaanaya waxaa ku kala dubulintiin keliya maxamuud iyo maxamed meeshaan maxamuud u udaaga waxaa dhihi kartaa ee waay ee maxamuud hal u baa ku jirta maxamuud soma uubaa ku jirta uuda ka saar ee ka dhig aakhiriyo bedelba maleh waa isku mid inta kalena iyagaa isdaba marinayaba xasan cabdi hadduu ahaa adigana cabdi xasan lagu dhaho iyagaa cabdi xasan ka dhigaya baryala-aan waa isla magacaagii oo sax ah waana sharciga waan run aniga hadda waa isdaba marsan yahay xasan bay ii yaqaana aniga xasan xagee iga soo galaa awuuhay baa xasan la dhahay xasan bayna hadda garwe dhakhaatiirta marka la tago qof walba uu wadanka ku cusub yahay waa wax ku dhaca cabdi bay ku leeyihiin cabdi warya ilaahay yaqaan cabdigan yaada ninkaana waxaa la dhahaa kaba soo qaada jaamac maxamed cabdi markaasay leeyihin cabdi waxaas waxaa ka daran islaan halkaana oo la yidhaahdo timiro yaxye cabdi baa la yidhahdaa markaas inta soo istaaga dhakhtarka ballan bay leedahay markaasaa la leeyahay cabdi soo dhex istaagayan cabdi islaantan timiro yaxyaa la dhahaa cabdigu xaggee usoo gala laa ilaa awowihii bay albaabka keeneen moogta iyo gaaladan waa itixaane moogta albaabkay dhigayaan islaantan yaxy eed magacaaga ma cabdi baa ku jira ilaa hareeraha saa u fiirinaysa mise waxa fadhiyo dhan waa wada cadaan adiguna way sogtahay cabdi inuu iskugu jira eed magacaaga ma cabdi baa ku jira maya aniga timiro yaxyaa lay dhahay timiro yaxya ayay tahay waxay cabdi haa waatan waan ka ma iska noocaa ma ogtahay waa dhacdooyinka lifeka u dhaca marka gabadhii ninkiina waa ku qancisay wuu ku qancay dacwadiiba u bilowday dadkaani ma aha dad inta aqoonsi la siiyey leeyahay macnaha kaba soo qaad degenaansho inta la siiyey laleeyahay baxa maaha labadan qof waa muwaadiniin caadiya sax ah baasboorradeeda gacanta laga saaray hadal la-aan waa baasboorradooda gacanta laga saaray isbitaalkii ku dhasheen xilligay dhasheen xaafaddii adriiska ku ahaayeen wixii oo dhan filinkii baa la keenay naagtii xataa dheecaaniyad waxba iskuma mashquulin in gabadhaan iyaga iyo looga qaaday waxba la iskuma mashquulin danna kama yeelane markii jirkeeda gabadhaa waxa ku yaal gabadhaa darteed dhac waaba u fududeeyeen gacantaa laga saaray waxay tiri ilaa lix bilood marka baynio qaadan kartaa ninkeedii ilaa lix bilood ilasu oo joog waayahay buu yiri
معناها مقعينا وهو وافقي دعوتي بي بلوضي إيادا لفتي هذا فواحي تري ميشان محمود آكل إكتان حق مجريشن مركي تكتر دعوتي بلوضي بل يرينينك عروت هذا يعني وحالي هذا هل بل لكن ميشان قرالك ورقدي هل كان إعماها أؤضماها وأؤوي محمد أؤوي حرف كاير بكبديش أؤوي بترميش أنا أؤذ كليتين إذن كا كلي قلت حقينا أؤوي وقلت مدبعية لكن ماها ميشان أؤوي محمد محمود كيبين محمد كليت هي ذاك الصور اللي تيسجن وأوشك إلى هاي لك شيء كذي وكقولي ستيكبلي مدير بيبقى قاعدين إنك هذه يا واي مادين ماشي مادين إسلامر كيبا لك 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 بس خلاص وحبنا بكم قاعدة هل مر بدلك وحي كسر وذا صارتي إنك هذه ولا الكيد صدق هذه عرورة ما هل مر ديار صورها.